السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إسوسونو قد وناكسن داوة ديال وأسعد عبد الساق يعقوب شانل ولو حين كود حجرنا برشادة كمبيوتر كا ولو حين وصو شاقني كمبيوتر كا إنو قيب سمي لا يفر قيبوت قيب تا إنو برنا إنان اللي يراهدو مايكرو كمبيوتر أما بيرسونال كمبيوتر بيرسونال كمبيوتر كا أما مايكرو كمبيوتر كا إنو برنا إنو وحو كاكو بيا هي قلب لسكو يراهدو هادوير هادوير كاس وحاكم دا شاشة دي كيبورد كا iyo mouse-ka iyo wax allaale wixii kombiyuutarkan ku xirma waxa la yiraahdaa hardware. Hardware-kaasi uu shaqeeyo wuxuu ku shaqeeyaa program la yiraahdo software. Software-ga isaga wuxuu u qaybsamaa labo oo la kala yiraahdo operating system iyo non-operating system. Operating system-ka waxaa ka mid ah Windows-ga ee hadda kombiyuutarka noogu jira. Windows-gaas ayaynu baranaynaa hadduu aabeydno. Windows-gii kombiyuutarka markaad shido waxa ku soo baxaya shaashadan hadda hortiina taala aad u jeedaan. Shaashadan maxay ka kooban tahay? Qaybtan la yiraahdo start menu oo laga galo wax walba ee program ah ee kombiyuutarka laga isticmaalo waa start menu. Waxa kale oo jira qayb la yiraahdo desktop. Desktop waa qaybtan banaanka halkan ah. Saas oo kale waxa jira qayb la yiraahdo taskbar. Taskbar-ga waa qaybtan hoose ee inta ku jiidan. Marka Windows screen-ka wuxuu ka kooban yahay saddexdaas qaybood oo la kala yiraahdo desktop, taskbar, iyo start menu. Taskbar-ga wuxuu ka sii kooban yahay isagana qaybo sida start button-ki ama start menu-gi. Qaybtan Internet Explorer ayaa lagu soo bedelay qaybtan Microsoft Edge ayaa la yiraahdaa. Waxaa wata Windows 10-ka File Explorer waa qaybtan. Intan Windows ayaa wata. Tanna waa Google Chrome. Google Chrome-ka waxaa lagu bingareystaa qofka isticmaalaya kombiyuutarkaas ayaa samaysanaya. Wuxuu ku bingareysanayaa qaybta taskbar-ka. Haddaad doontana inaad right click ku dhahdo ayaa waxaad dhihi kartaa unbin from taskbar. Okay, wuu ka baxay. Marka waad binki waad ka qaadi kartaa waadna ku soo darsan kartaa. Qaybtan waxaa yaala qayb la yiraahdo qaybta internetka loo isticmaalo Wi-Fi-gi. Hadda markaad dhagsiiso wuxuu ku soo dhigayaa internetkii iyo waxyaabihii ku saabsanaa. Qaybtana waxaa laga isticmaalaa internetka. Saasoo kale qayb waxaa jirta language baa la yiraahdo oo laga bedelo luqadda. Haddaad doonaysid carabi ama doonaysid english, waxyaabaas aad ka bedelan kartaa luqadda aad doonaysa aad ka bedelaysaa. Qaybtana waxaa la yiraahdaa date and time. Date and time-ka waxaad ka bedelan kartaa taariikhda kombiyuutarka iyo saacadda kombiyuutarka. Markaad kili ku dhahdana wuxuu ku soo bandhigayaa qaybtan date-kii iyo time-kii saacadii. Haddaad rabto inaad bedeshana halkan ayaad ka bedeleysaa. Casharada soo socda waan qaadan doonaa insha Allah. Intaas waa taskbar-kii iyo window-gii waayahay. Markaan rabno inaan damino kombiyuutarka maxaynu samaynaynaa? Waa shutting down the computer, habka kombiyuutarka loo damiyo. Waxaad riixaysaa start menu, kadibna waxaad ka dooranaysaa halkan power. Qaybta power la yiraahdo ayaad riixaysaa. Waxaadna dooranaysaa shut down ama restart ama sleep. Qaybtan shut down waa dami kombiyuutarka gabi ahaanba. Markaad rabto inaad damiso waxaad dooranaysaa shut down. Haddaad rabto inaad restart, inaad damiso uu kombiyuutarka dib isu soo shido. Haddaad rabto restart ayaad dooranaysaa. Sleep-na waa marka kombiyuutarka shaashadiisa lama rabo in la damiyo kombiyuutarka, laakiin wuxuu u muuqanayaa inuu damay, laakiin sleep ayuu ku maqan yahay. Marka saddexdaas standby-na waa la yiraahdaa standby. Kombiyuutarada qaar standby ay leeyihiin, standby, shutdown iyo restart ay leeyihiin. Kombiyuutarka sidan ayaa loo damiyaa waayahay. Casharkan waxaynu ku darsanaynaa qaybtan la yiraahdo creating a new folder, qaabka aad folder cusub u abuuran lahayd. Folder ma waa maxay? Folder-ka maxaa loo adeegsadaa? Folder waa meel aad gashan karto dokumentiyadaada. Waa qaanad aad ku xareysan karto dokumentiyada adiga kombiyuutarkaaga aad ku dhex isticmaalaysid waaya. Si aan u abuurano folder-ka waxaad riixaysaa right click banaanka, meeshan banaan ayaad waxaad ku leedahay right click. Waxaad dooranaysaa new, waxaad kasii dooranaysaa folder. Waxaa kuu soo muuqanaya folder-kii. Waxaad ku qoraysaa magaca aad doonaysid inaad siisato. Magac waxaan siisanayaa Asad oo kale. Asad data ayaanu ku qornay. Asad data, enter ayaanu riixaynaa to accept that name. Magaca si aan u ogolaano enter ayaanu riixaynaa.
marka qaabkaas waa habka loo abuurto folderkii. Haddaynu doonayno inaan folderkan magaca ka bedelno, maxaynu samaynaynaa? Folderkan ayaynu doonaynaa inaan magaca ka bedelno. Waxaan leenahay right click, waxaynu dooranaynaa folderkan right click u dhahaynaa. Marka hore waxaynu dooranaynaa rename. Rename markaad doorato waxaad ku dulqoreysaa magaca aad siin rabto. Hadday Asad data ayaanu siinay, haddana waxaynu leenahay Ahmed data. Tusaale Ahmed data. Qaabkaas waxaynu u samaynaynaa folderkii sida magaca looga bedelo. Haddaad u baahato folder inaad tirto, maxaad samaynaysaa? Isla sidii hadaaya right click ayaanu dhahnay, waxaynu dooranay rename, haddana waxaynu dooranaynaa right click markaynu dhahno delete. Delete markaad doorato ay faylkii sidaas ayuu ku tiran yahay. Waka waa dooratay right click delete. Qaabkaas ayaad u tiraysaa folderkii. Marka habkaas waa sida faylashii aan u tirayno. Marka xashirkeena maanta halkaas ayuu ku eg yahay. Waad ku mahadsantihiin daawashadeena. Asxaabtii horey noogu xurneed waxaan uga mahadcelinaynaa waqtigooda qaaliga ah. Asxaabtan ugu cusub eena daawanaysana waxaan ka codsanaynaa inay channelka subscribe saaraan oo share garayaan lana wadaagaan asxaabtooda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.